oo yiri technohalkaaga aanaa kugu noolo kuu jooge intii uu ilaahay ugu talagalay inay noolaadana waa noolaaday, intii kalena allah sii kaxaystay oo yidhi anaa idin hofsadayna maryan, halkaan idinku talagalaan idin geynaya. Marka waxay ahayd rabbaaniyi ahayd waxaan dhacay xaq allah ka timid, wanaxmida wanashkuru alxamdulilahi rabbi alcaalamiin baanu leenahay. Meesha aynu taagannahay ka bayri mayno, waad aragteen walaalaheen, bilaa amar, bilaa shuruud, bilaa kan ayay habeen kariya waa kuwii ooda soo jabsaday, dhan walba ka yimid. Ismaynaan lahayn way dhacaysaa. December 7-20-keedii ismaynaan lahayn, ismaynaan lahayn dhulbaanta runta aynu su sheegnay, ma jeerteen ordaya xaafuunkaaga imanaya, wallaynaan islahayn iyo bille iyo talle, ma jeerteen ordaya Itoobiya gunteeda kaaga imanaya, wallaynaan islahayn iyo bille iyo talle. Waxaa maqaadiir allah dhacday, ilaahay baa ugu talagalay, xilligeedii bay timid, xilligeedii bay timid, meel wanaagsan bay maraysaa. Marka waxaan idin leeyahay qoliyiina hartiyo sheekada isaaqa ka baxa, iyagii jirtaa ama hays cuneen ama hays baabiiyeen, shaqa aynu ku leenahay ma jirto, shaqa aynu ku leenahay ma jirto. Kii ku yidhaha noo hiili, wallaynaan ugu hiilinayna iyo bille, oo maxaynu ugu hiilinaynaa, muxuu ina gashadaynu ugu hiilinaa, muxuu ina gashadaynu ugu hiilinaa. Runta aynu si sheegno, nimanka arrimaha baddooda aynu ka baxno, teenan aynu ka shaqaysanno, aad iyo aad aynu ugu dadaalno Puntland inaanay weligeed leexin oo sidaa u taagnaato. Puntland walaasheedna aynu ka garabdhisno oo layidhaa khatumo. Labadaas waa labada taawaro saa barbarkii isugu haya. Maxaad doonaysaa oo kale? Wixii alla kuugu talagalay iyo siyaadaba alla ku sii. Markaa waa ku salaamayaa gaduudii Asiana, waa ku salaamayaa. I'm very glad to see you again too, to feel you that you're here. Naftiday waan ku salaamay, Axmed Siciidna Leye waan ku salaamay naftiday. My dear family, aad baan kuu salaamaya. Marka waxa weeye, adeerow haddii aan ii door nabcaado, nacaybkayga ay geliyey. Haddaad nabcaataan ii door, isagaa nacaybka idin geliyey. Weligeen maynaa dhibin. Waxay leeyihiin kuma ina qabsan, waxay haystaan ka dooni mayno. Adeer waa aynu nabad ku noolaano, nin waliba dhulkiisa ha u arrimiyo iyo gurigiisa ayaynu Isaaq isku dilay. War anaa gurigaaga iyo reerkaaga u arriminayaa ayuu igu khasbayaa. Kiina waynu diidnay, waynu ka gilgilannay, waxaad oo salaam. Marka ninkii halkaa aynu isla marray, adeer uu jixin jix ma jiro. ilaahu ma isku dhammaadaan garxajis iyo awal iyo jecladood iyo waxooda dhan dan iyo muraad kamali, ilaahu ma isdaayaan oo ma heshiiyaan dan iyo muraad kamali labadaba. Shaqa itaalla aniga maaha, shaqa nin dhulbaantaha, nin warsagelia, nin hartiya, nin fiqishinya, nin madhibaan garaada oo dhulkaa degan iyo deegaanka SSC Khatumo iyo Puntland inaadaro shaqa kumali. It's not our business. Gudaheenna aynu hagaajisano, dadkeenna aynu kergarayno, rehabilitation aynu isgelino, dhib fara badan baynu maree, aynu ka farxalano, ka maydhano wixii hore. Hore waa inaynu usocono, dib inaanu usocono, ma garateen? Hadday rasaas iyo balaayo doonayaan, meeshay doonataa ka doonteen. Rasaasta anaa u baahanaan iyaga ka siinayo. I need it. Waa dagaalku haduu hadda istaago, waxaa laga yaabaa in xoogaa markay joogaan ay dana soo ragal celiyaan markaas dhigto. Markaa dhigashada ma jirto meel walba, waa inay rasaastu inooga buuxdaa. Hubkii waxaynu haysan jirnay tobanlaabkii waa inaynu soo waaridna keenna, xoolaheenna 80% waa inaynu gelinaa dhuumaha waaweyn. Ilbahashaasa lagu kala adag yahay, qoriba qorigu ka weyn yahay ka adag kuwa kale. Markaa hantideennu waa inay halkaa gashaa. In badan baynu dhul iyo balaayo iyo wax kale ku tabcaynay, hadda waxa weeye hub baynu iibsanaynaa, hub baynu iibsanaynaa.
waliba especially daarood ismaaciilada inanahay way dee dhinac walbo inagaga furan tahay. waxaan islaa raggii intaasaa ku kala tagteen oo magaraysa maradii dowladdii iyo wixii ciidda laydinkaga daajay oo la jabhadeeyey intaasaa qolo waliba ku joogaysaa. joogi waaye nimankii inagay doonayaan inayna dominate garayaan oo qarnigan koonfur baanu la gohaynaa, qarniga inta waqooyigan u talinana it's not gonna work. ma yeelayno ilaahbay nooma samaynayn sa ku dambayno. aad fahamtay soomaa dhallinyaroy, caqligiinna iyo maskaxdiinna iyo aragtidiinna aada u dheereeya, meel fog wax ka eega. intaasaan kusoo jarayaa. aad baan idin salaamayaa, allah idin barakeeyo meel aad adduunka joogtaanba. waxaan doonayaa inaan mid yar aan meesha kaga tago, inkastoo aanan doonayn inaan xiisad hadda kiciyo. gabdhaha sool iyo sanaag iyo cayn ilaahay abuurtay baan ku dhaartay, aad baan u jeclaan laa guddiga 54-ka in saddex gabdhood laydinku daro markay ugu yartahay. shanna haddaan laydinka dhigin waa fiicnaan lahayd ba, laakiin nasiib darro waa bilow weeye. ilmaada rayaal ha nagu nicina, waxaan waa wax zero laga soo bilaabay. kuwii xitaa dooranayay kamay ahayn dumarka inay ilaabeen, waayo dee dumarku iyagaa leh qadiyadan aanu ka hadlayno. kacdoonkan dumarkaa lahaa, dumarkaa lahaa, ilaa wiilashan kale shabaabka gadaal bay ka soo baydheen oo markii hooyadii halka baabaaday oo gabadhii walaashiiso halkan ma garanaysa oo maalin walba ileenaa lascanood 16 iyo 17 baan lascanood joogay. caruurta yaryar ee dumarka raacaya waxaa ugu daaweynaa ka 10 jira ama 12 jira, ka 15 jirku meelahaasu sida aabihi makhaayadaha iyo gideerada ku dhuuman jiray, isaga laftiisa xilligaa baqi jiray. laakiin qolada aan baqi jiray waxay dumarka iyo waxay wiilasha yareeraan weli qaan gaadhin. markaa kacdoonkan garaadna ma leh, aniguna ma leh, qurbajoog ma leh, nimankii la yidhaaha 33 ma leh, 54-kan cirka ka soo dhacay haddaba ma leh, aabbayaashiin ma leh idinkaa leh. waxaa leh dumarka oo aana kala soocinta dhalatay iyo 90-ka jirta ilaahay cimrigooda ha wada dheereeye, iyo dhallinyaradii yaryarayd ee markaa 15-kii ka yaraa ee raaci jiray dee hooyadii habaryartii iska raaci jiray dhagaxa tuuri jiray, kuwaasaa bilaabay. kabacdina waxaa ku soo biiray kuwii aan doonayay inay ku soo biiraan ee haraqaadka ee gaashaanqaadka, kuwaasina waa kuwa dee meel walba gilgilay. 15 daqiiqadood kaga saaray lascano. allah idin barakeeyo. intii naga dhamatay naxariistii jannaa allah siiyo, waa ay shahiidiin bay ahaayeen, fidaayiin bay ahaayeen, inaga inoo dhinteen sacrifice bay inoo sameeyeen. ilaahay jannadii ha wada geeyo dumarkii iyo caruurtii laynagaga xasuuqay meesha madaaficil kusoo dhacayay, iyagana waa sidaas ileeg. kuwa ku dhaawacmay kama dhacaan iyaga laftoodu, inta nool ilaahay u boogadheeyo. ee ilaahay idankiina waxaan leeyahay ilaah guushana sii, xaq baanu ku dagaalamaynaa, xaq darro kuma soconno. markaa dumarka waxaan leeyahay mar labaad raalli naga ahaada, imay diran aniga ragga halkaa jooga iyo garaadada dee waxaan soocay iyo ciddii socday iyo 33 ma garata, meelaysan qadhayda ka maqlayaana dee ma joogo. bahalkii halkan aan saa wax uga tuuri jirayn waa anigii iska daayay oo waan is ururiyo, waxaan tolka iyo dadka kala didin, kii ceeb lahaa iyo kaan lahayn intaba u daayo waxa taba aynaa dhaqaajiya ma garata. laakiin beri hore intay ku dhawaaqi lahaan oo ka daaya ka daaya, hadalkuna meel walba gaadhi lahaa. laakiin waan dhowrsaday, waa ka baxay hawlihii, oday weyn baan ahay. haddii ilaahay idmo xil raadis meehi umalayn maayo inaan u qalmayaba dee ma garata. intaanaa ma garasaan xoogaa isyara jilaafeeye. markaa ilmaada reel waxaan kaga tegayaa gabdhaha 15-ka insha allah biidni illaahi alkariim, ilaahay dee ha wada daayay haddii qaarkood dar allaba uga baxaan ama wadka ilaahayba u yimaado boosaskaa banaadaada idinkaas kale. ujeedadu maaha bakhti sugaad tihiin, waxaan doonayaa in laydinku xaal mariyo jago kastoo soo baxda, in laydinku xaal mariyo.
ودقارك قبلي قربها كتجي والله سعنا تساوق الشقينية ودنوه دي عرفته دي يو كوي عيدي وحول وقيمت يشقوين كودي هاي فردوسا كم ده فردوس لنا بيكتك توات هذا ركتان هل يابين ساوك على قريسة وتيدي جميليسة وتيشور ونسي قبل أي ما بلاش جرين كوكس ميسي نيا هدانا وحبا عثمات كوكور كلا يا عمر ولا شدر كي يوحان يدي جي كمي حقيلا جالا حقيلا جالا تاسو كلا مركز المدر هل كسر نو سرنتينو بلن كيلا هي إدا فير كرتانا ما شفتو كعان كنوا كعان كإذن كأسكلا برجان قايلين ترى أنا كذا قايلين ترى واحد مغلي ترى يدك ما ترى رجوا حي غنى نوالا نوالا لا بد أنا عدو يهيسن يدورك وما يهيسن ما قرأته لكن دو مركو يعرف تبره ريفهمين يجاه المال والبوحي ما ترى المال كقول شر ترى مركان أفرا ما قرأنا سلايف سبيكر كي دو مركا يجا بقول كي بتدوات أنا هن ترى هالك رأي يقول كقول دي من ترى رجوا بقى ترى برجان كقوة بقشر هو اللي هو بقشر ما قرأته أملي أذيك أنا بتيجي أذيك وما قعوين بتقول هذا الله سبحانه هذا هو على إنك تيسكول لك دستي إنك تيسكول لك دستي إيه نغالق جلسي إيه إن جي أو أسمى يسيدتك لله وحطره مركز هذه قلفت هذا مركز هذا البنت هو سارنته أحمد أمل أحمد سعيدنا لي أنتي نان قرانا إن هذا بات قرانا يسانة وهذا أنتي كوي نيد وي هذا واحد تقيني والله ونعرسته تي برتي وي تاني كوي نيد ما قرته مركز ترى إنه إنه لي قار كلا بظن الحمد لله رب العالمين لا إنه كين ده دمن تيمة أنتي نقدر دمن تاني نعرسته شنا الله سيو وحد دوني أنت هنا كجبهه أدب ندين سلام يا دمن تيم بخير بندين رجينا يا أنتينا وقرأنا سا دت أنتي بفول واحد مسؤول كت كتها يا الله وكبركي كويس كاجا عروس هذا دت كاجا بيزنس كاجا مقرأنا سا تول كا أهل كا قرابة دا والد كا أنتي نول إلى هاي دوره دورو دمن تيم بالله نور دورو أنت مسلم كأن دالم كأن إلى هاي ساحة كودي يلا dad xun manniin dad colaad ku fakara manniin dad cid la xintaba manniin dad xaasida manniin ninkayga intaa leeg weli ma maqal dhulbaanta intuu meel isugu yimid cid kale u shirayo wallaanan u maqal iyo billeey talle manaan arag manaan maqal laakiin innaga wallaay nagu maqnaa rag baan shaqo kale walahaynba shaqo kale baan ilaahay u abuuray kuwaana ilaahay shirkoodayna dhaafiyo qolada noo kale tagi doona marka ayayna kala sukaysanay reer sheekh isaaq oo reer sheekh isaaq isagu baa kama soo dogo halka inagu meen darood iyo afar iyo labaatan saacad afkiga meen darood ka maqlaysa oo ma isoo ma isaga afar iyo labaatan saacad isaaq buu ku wardiyaya marka sidee baad u kala jabin kartaa kuwa meel dhawaanta ada game lagu ciyaaraya بلان الله وتعالى لي هل كانوا قاعد لي بعيب هل كان حبضك كان عيسى مركا مل مقرنسا هذنا سوى اللي دينا عند مل مقرنسا أي حاجة اللي جوسوا إذا رسنا اللي جوسوا إذا رنا وحنا تدور هذا بلود اللي جوجو كروي أي عدل اللي جاي ريا مركا شيء كذا كبع يبدا ما يانا ورقيدون كون عنا على مشاك سقري أدب الدين سلام يا في أمان الله ومع السلامة أبي ورك سنا الدين عطوا بريتو لو جمع جمعة مبارك مقدمة ما ندري الله هاي يعني قوة الضبة دي هاي بيني ويا الله بدقيقة بريقة قاردة أمريكا أما نورث أمريكا أما غويق أمريكا كل يدين كان وحوي كل دي هاي بين بركي دافت قولينا صوماليا انتينا بدو وردان يربنا وقرأ صعوبة كده بيان تماتي والله للمع السلامة دنقفي حالبا بهي إلهينا هاي سامحوا إذن كان هاي سامحوا نبت قليل